بس ما حصاميد كل شيء لنا عمر خلقي بس نفرح طول ربع كعب اللي هي كلمات هاي طيب بسم الله الرحمن الرحيم أنا جو أحمد عبد الحمد سعد سعد سمان كم إذا بتكا كبري سيد قط الدرور جو بالسوق وهم كتيرو أرتا سحر بر كيد وعطى در كيد دت كبت حال ثاو ثاي وحين أرجعني إنه مقالنا ما دت كل كذا در بر تسكت دعوة نيان دعوت دنا يا دوب حسن ثاي حسي شيء لنا عمر خلينا نوصل نقلنا وح سوار كيد وح جابنا نو جاني بني قط الدرور جا أرتا ما تشير دل قط الدرور جي سلوس بحوايو قط الدرور جي سكوف النوى الآن إنك هين يعني مركز ندل كنا وحلي واحد نلصق بحني وحلي واحد نطبع لي وحلي واحد نصوص على ناي متشلو كاروتها سو بيرو يتبي على نوعه كنا شيء كستو يتبي على نوعه كنا شيء كستاي دولار يبر بسكو يدار سريع لعكتي نينا قيمة دعبة كل ما نيا إن سحر بركو وحتها وطي هو يدي سوق تشوكتي وحتها وطي محن كل هذا نيا قف كستو ما أنت دل كم بل إنه دول لاين ودقالك الشدامة وحصوص على تو سحر بركو بعدها وطي مثلاً دك كروين كام مالك لو كتشلا سحر بركو سامي حب سامي ene kadani rahan marka leegana daan anagana saamin xoog ma nugu leeyo ne wax gaay guurkan u yara seera balasay inoo dhinac aad ka sii dhaqaaqdo ama nusayno de markii leedi qiimihii ba isbedelay dib baan u wada istaagnay ene horta idinkana raadreed snaadi aad badma sanad sa qiimaha aad nusa sharafteen sidaad umadii noo garab taagantiin aad doonaysaan inaad xog u gudbisaan aad xukuumadda uga gudbisaan idinku noo wanaagsan tiin ene marka saxar bararku waxaynu aragnayno maqalnay maaha maanta halkii marayo inu taagnay shalay halkii marayo inu taagnay waxaan oran karnaa waa isbedelkan doorashada iyo qalaalaysan aan waxaan qoraan la isku eriyeenayo doorashada un baa isku keenay in dollarka ku xasin sanadkii hore halkii uu taagnaayo kala wade aan ogeyn doorashadii hore ee muuse bixisay baxay inuu milyanka kor u dhaafay ilaa halkii hore inagu ma gaarsiiyay ilaahay ma maad iskale mar labaadna waxaan leeyahay deeqooyin ka tartamaya iyo qolada xukuumadda haysaba waa arrin maadeer riyaan waxa soo dhaqaale doorashii oo lala ku galeysan bal ummadiinana u baahan horta dib ugu noqdo hooyada maatada aan waxba haysan iyo dadka maxaan ku dhaadeen maanta baqti iyo wax leeyahay wax haystaan aan jirin rabeynta dib ugu noqotaan dad maleeyba dadkan baad u codeer oo ololeen sana doonaysaa inaad xul qabataan bar dadkan aad doonaysaa inaad xul qabataan war wax gashado maal gashado lacagtan ololahan aad meel walba gelinaysaa dib ugu noqdo dalkiina dib ugu soo celiya oo sixir beerka ummada ka jabiya oo dhaqaalaha ummada soo geliya ganacsatadana waxa leeyahay war walaalayaal dibal iskooda dul nool yi qof walba qof ku dul nool yi waxaad u fiirsataan oo kaliya bal qofka idinka idin shaqeeya shaqaalaha idin u fiirsada ganacsatay lacagta uu qaatay maxay u geysaa maxay u tartaa war dib ugu yara noqdo idinkuna qoloyinka ganacsato waxa leeyahay bal idinkuna qoloyinkiina kala dib ugu noqdo war wal iskooda dul nool yi Soomaaliland ee xukuumadduna dib ugu yara noqoto dadana ganacsatada iyo dib isku yara noqoto waa kacay wax kasta maanta hawo u taagan yi cid guri dhisan kartaa ma jirto cid fartaay kartaa ma jirto qof walba wuxuu taagan yahay doorasho laga baqayaa waxba laga baqayaa warar adeer cuntadii qaladii baa la isku haystaa ilka dhaadheer batan la isku daawanayaa hadii aan san laga qaban uleemu soo guri